قدوميها حسبك معارض كوضاني يقبل كاتوك دير محمود حسن صالبان دوب وبلش تيفي لهالي وحاوك جوابي هذولو كسو يري اقاسمها قود مدح تويدا سومالي لان محمد علي بلا وخد بدو كتشي دي مناسبة اللو قبتي اردي كقلن جبسة جامعة دبرعو اردي دي مدشا سيكو سوغنا كود ليهري قلي ان الدالك كها تيران قدوميا دوب وحاو دان يرادا قبل كاتوك دير وسو چيدي ان الدالكو دا يدد كودا وغوش غيان علم غي برتين arkanaanu dhalinyarada waxaan leenahay ka xisbi ahaan dalku waa dalkiini ha ka tahriibina idinka wuxu bartay ka jaacada beeraha bartay inuu jaacada beeraha dadka ugu shaqeeyaal raba ka caafimaadka bartay inuu caafimaadka ku daryeelaal raba ka biyaha bartay inuu biyaha iyo maxay tahay deegaanka bartay inuu ku shaqeeyaal raba ka akoontiga xisaabaadka bartay inuu isagu dhaqaale abuuraal la raba oo maxay tahay uu noqdo qofte dhaqaaleyahan oo isagu wax soo saara marka ardayda waxaan kula talinaynaa arday kasta oo faculty-ga aad baratay ku anfac dalkaaga iyo dadkaaga agaasiya madaxtooyadana waxaan leenahay arrinka dib uga noqo oo ardayda kana raali geli jaacadii aad kaga dhex qudbadeysay kuwa guuda qarankana dee wasiirkii madaxtooyada tahay wasiirkii madaxtooyada tahay afkaad ku hadlaysaa waa ka madaxweynaha weeye dee waxaan ku leenahay arrinka ka noqo raali gelina ka bixi aan waxaan leenahay qofka bilaadanka 120 habeen markuu warkooyadii ku jiro ayuu wax cunayay ilaahay u qoray haduu halkan joogana wuu helayaa haduu Yurub tagana wuu helayaa halka ilaahay u qoray baan u keelayaa annagu markaa ku dhiri gelmayno sharciyada islaamkuna ma qabto in dalka laga hijroodo oo laga yaaco annaga fikirkaas aanu qabnaa waxaan leenahay wadulkiina aamina oo ka shaqeeya oo madaxdi mustaqbalka tihiin oo ganacsatadii mustaqbalka tihiin oo daayartii dalka wuxuu baratay baatiin oo aqoonyahankii wuxuu soo bartay baatiin dalkiina xajista baan leeyahay anigu gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer oo hadalkiisa si wataa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku diray deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool intii dhimatay Ilaahay uu naxariisto inta dhaawacaana Allaah bogsiiyo waxaanan leenahay dad walaalaha baatiin dagaalku soo noqnoqday dagaalka hal joojiyo baan leenahay xukuumadana waxaan ugu baaqaynaa inay dhexgal weyn ka sameeyso oo arrinkaas uu soo noqday oo uu soo noqday oo uu soo noqday ee sidii loo soo xalilay kii ceelfeen iyo kuwa la midka in loo xalilo oo culimaadiinta iyo codkarka iyo dhammaan maxay tahay madax dhaqameedka la isugu taga arrinkaas baan soo jeedinayaa oo dagaalka la joojiyo ugu dambeyntii maxamed xasan salaaban dob gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani waxa uu ka deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin dugsiyada gobolada bariga kuwaas oo sheegay inay qaarkood xirmeen waa sida uu hadalka u dhigay iskuulo badan baa hoos u dhac ku yimi intii xukuumadani talada la wareegtay oo ka mid yahay iskuulka Cali Ciise oo ka mid yahay iskuulka Dhoqoshey ee Maantood ka hadlayay oo ka mid yahay iskuulka Qoryaale oo ka mid yahay iskuulka Baladhig intaanu ka warhayo afarta iskuul baa hoos u dhac baa ayaa ku yimi intii ay xukuumadani talada la wareegtay kii Dhoqosheyna waa xiran yeeba xataa laanka maxaa xiray iskuulka markaa iskuulka waxa xiray dadkii deegaanku xoolo dhaqato ah xooli way ka baxaan danyar bay ahaayeen caruurti fiidi way iska bixin kireen waalidkood fiidi way waayay taa xukuumad ka faala qaadatana waayay iyo cid kale u soo gurmata saas u dibaatan ku xirmaan jaamac Salaban Umar TV-ga caalamiga ee Bulsha TV magaalada Burco